waaqiibtii saddexaad iyo gabaygii la magacaabay xidigasho ee ka hadlayay dagaalka ka socda waqooyiga etoobiya ama etoobiyan isbaabeenays waxaa qaybta saddexaad ee digasho soo galay cabwaan xuseen nuur isla markaana si dhaba ugu nuuxnuuxsaday sida ay isku galayso etoobiya. waa xasan nuurow cabdi xuseen oo maxamed salal oo halkan idinka salaamaya oo raba inuu gabay digasho la yidhaaho uu soo duubo gabay digasho la yidhaaho meesha uu soo duubo insha allah. waa idin salaamayaa dhegeysi habboon. hoyalayey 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 dinkaan akhriya iyo dhiiggii naga daatay dulmigii axmaar iyo tigree amase doofaarka dabaqoo dhigii naaxay iyo diiftii nagu jilay dulmigii kahana qaaday jaraar amase deegaanka dilaalkii axmaariga ahaa amase daayarka duulkii ogaadeen qatale ena dabar gooyey digta weerarkii aan maqlaba waan ku diirsadaye maydka waraabuhu daldalaan waan ku diirsadaye qoriga darooriga u dhaca waan ku diirsadaye awalba manan daniyo ehelahayn gala dabaqleye awalba manan daniyo ehelahayn gala dabaqleye maxaan haatan ugu dirnaxaa dalinkiya tuuga afartaa sidii dalab la riday maysu daba joojay daadiyaanka qaadiyo miyaan deelkii ka uruurshay ma dalxeeyey deel qaaf kuwa ka dilaaga dadka deegaanka joogo halaan idin dareensiiyo intii aad dumaal sugi lahayd aad iiguma duushid oo aad dabaabaad ka dhacaa diiradda u saartid dakadii kismaayo namaad aalaad ugu doontid siyaasiga qabyaala dudusho umaad inaga daysid afartaa sidii dalab la riday maysu daba joojay daadiyaanka qaadiyo miyaan deelkii ka uruurshay ma dalxeeyey deel qaaf kuwa ka dilaa gabaye daneheeda soomaali waa duul walaalaahe daneheeda soomaali waa duul walaalaahe awalba manan daniyo ehelahayn duul axmaraahe awalba manan daniyo ehelahayn duul axmaraahe dirqii bay ku joogeen dalkee waan ka dirayaaye dulmigaad samaysaa meer buu daaha ku imaane dab waxaad shidana maalin buu adii ku daraye dabin aad maleegta marbaad dalaq tiraahdaye nabsi ku dihnaabaan ciyaarkaaga daadegine mar haddii dabkaynoo gateen lagu duqaynayo dubahaas ku dhacaya tigray waan ku diirsadaye dhib aan daba dhammaaniyo intuu dacaati noo geystay intuu hooyo daahira jare dumarna imeeyey dhallinyaroo intuu dooxaye aabba dabar gooyey mar haddii dabkaynoo gateen lagu duqaynayo dubahaas ku dhacaya axmaar waan ku diirsadaye gumaysigan iswada dooxaye diiran hilibkiisa daacuf leeyah maariyo tigray magalo dabe dubku imanaxayo kuwaa sooma dirnoxoye dukumdaa kumini ay noqdaan midii ka soo doogin salaadii dilaacdaba waa inaan ducaynaaye
mar haddii dabkaynoo gateen lagu duqaynayo. Dubahaas ku dhacaya dhammaan waan ku diirsaday. Markii laysku duulayay dirirtu xoogowday, edirkood go'weeye madfacadiin igtiyeedhay. Farxad baa qalbiga ii degto ween dabaaldegaye, midkoodna guusha lama doonaye ha isduqeeyeene. Dambas iyo markaas haba noqdeen dooxa barsadaye. Daribtooda u cuni dawaca mase danyarku, iyo dakhaarada gaadhayeen cidii daweynaynin. Iyo sidaa dabka olooli ay ugu wada daadan, iyo sidaan damiirkoodan lumay midu dareemaynin. Iyo sidaa intii laysu dilay laysu dabar gooyey, wee daraja ii korodhayon cidina diidayne. Dabaqyaday lahaayeen sida loogu daray ciidda, iyo mayd kandayr hore ehe meel walbaba dadsan, iyo saandad iyo dunyo aan mid ugu soo doogin. Waa darajay korodhayoon cidina diidayne. Abwaan hore siduu deexday ee gabay ku soo duubay, waa lagu digtaa dul hadduu ku darran jiraye. Kol haddii dameerihii isdilay midiiba danaaday, damaashaad inaan ugu gabyaa dawgu sawma. Aabiyow dadaal baad gashay ee dirirta sii xooji, Tigraygow isdaafaca ragwaakii dagaalamaye. Damba buradan qiiqday haddamin daayina bidkaye, kol haddii dabkaynoo gateen lagu duqaynayo. Dubahaas ku dhacaya dhammaan waan ku diirsadaye. Dubahaas ku dhacaya dhammaan waan ku diirsaday. Waa Farxaan Kare Xirsi nasiya oo idin leh ka faa'iidays wanaagsan insha allah. Waa Digasho, gabayga magaciisu waa Digasho. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaanku, kaasi wuxuu ahaa gabyaaga weyn abwaan Farxaan Kare Xirsi, islamarkaana inoo soo jeedinaya gabay uu kaga hadlaya dagaalka ka socda waqooyiga Ethoobiya ee u dhexeeya milatariga Ethoobiya iyo Tigreega. Halkaad kala socoteen waa Jigjiga TV, ka dhiga wehelkaaga koowaad si aad mar kasta ugala socoto muuqaallo, warbixin iyo sidoo kaleeto xogaha dhabta ah ee naga soo gaadhaya guud ahaan caalamka. Halkani waa Jigjiga TV.